مقدشو انتان تنين كورور تصدح اسبوع كور يعني لا حريره حفيز كريد الوزارة دليل الله شقيس أنا كل نمي وبرنامج بان ربع إن أنا إما دوس سمايا وبرنامج أريمة بولشة برنامج كان هذا الشيء وبرنامج كوس أبسن رجع سومالي ده جبها أنت هي أما أفتو بتاعنا أما كوس سدان صور هذا مقالة كده وبي مقالة كوبه هي ملا أما كيف سوى بسادية برنامج سياسة ما وبرنامج أريمة بولشة وحن الله حري ري نمن دل يروح كشقي حفيز كريت الوزارة صدح كم ده أنا كل صدح أسبوع كهر بان الله حري ري مركان دكوا الله حري سوى صدح أسبوع كهر صدح أسبوع كهر أنت أنا تجنوي waxaan ku idhi barnaamij baan rabaa inaan sameeyo barnaamijku arrimaha bulshada ku saabsan yahay oo barnaamijku saabsan dumarka Soomaalida ah ee wax qaab darada ah laga duubo ee meelaha laga iibiyo ama lagu baxdilo waa yahay badan markii usbuuc ay ka dhimantay internet tagin baan la hadlay ku idhi tigirkayga iyo waxayga waan habaystay qof kale miyaan u baahanahay inaan la hadlo oo garansho ka raadiyo waxay ugu dhahayn may uma baahnid anaga ku filan hadana waxaan maaynaa saddex maalmood markay ka dhimantahay baan ku yiri waan soo baxaya ka waran cid kale miyaan u baahnaa inaan la hadlo maya anaga ku filan landa markaan ka soo baxay yaan la soo hadlay oo ku yiri waan soo baxaya intaana waxa la xiriirayso waa rag xafiiska ra'iisul wasaaraha okay ragga magacyadooda ma sheegay ragga hadaan magacyadooda sheego waxa kamid ah Cabdiraxmaan Mustafa wiil ilaahdo xirsigaani oo wasiirka xafiiska ra'iisul wasaaraha ah iyo Cabdi Shukri Haybe oo sawirada u qaada Cabdi Shukri kale waa nin iska dhalinyaro oo awood badan ma laha laakiin labada qof ee awood leh waa wasiirka xirsigaani iyo Cabdiraxmaan Mustafa oo muhiim ah marka kalsooni bay ugu galay inaan imaado wax dhiba jirin markaan la dhanka soo baxay subaxii waan la soo hadlay waxaan ku yiri waan soo baxay safari maan u soo diray Nairobi dan transit ku ahaa fiidkii markaan soo degay waxaan Nairobi aan nabad imin subaxii markaan ka baxay Nairobi waxaan ku Nairobi ka soo baxaya markaan ka degay xagga waan soo degay baan ku yiri kaar waxaan haystay Hormuud ah oo hore ka gashay markii soo dhawow baa inta la ilaaha wax dhiba ma jirin ana wax shaki badan iman gelin dabcan waxaan islaa waxa laga yaabaa dad inay ku arbishaan airport markaan ka soo degay yarkii immigration ka iyo dadkii Jamaal soo dhawow bay lahayn ana waan la kaftamay waxaan lahaa dhulkii aan xoreeyay baan u soo noqday taasan kula kaftamay ha ninkii waa baxay bay lahayn dadku moogtahay waxaan rabaa inaan magaalada ku xaragoodo waxaan rabaa inaan dhaanto dirgax ku tunta Muqdisho taasan kula kaftamay dhalinyarada immigration kii markaan soo maray meesha waa marka aad garoonka soo degtay iyo garoonka soo degay intaan soo gudbay ha boorsadaydii baan soo qaatay si sharaf lan ku soo maray hotel airport ku yaala gudihiisa oo dakaala ay dhahan baan degay hotelka markaan sii galay ayaa wiil igu yiri nabad sugidaan la shaqeeya oo orday ayga dabeyn salaam aleykum magaca markaasan ku yiri waad garanaysaa magacayga maxaa tahay adigu nabad sugidaan ahay nin marka aniga isugayba halkan taagnaa oo yiri war maxaad rabtaa anaga ninkan ogey ma adiga ogaa bas hay iska noqday hotelkan galay marka wax shaki ma qad xiliga markaas shaki badan ima gelin waxaan islaahay diwaanin nabad sugida oo wax kale ka hadlayaa hotelkii baan galay checking baan sameeyay qolkaygii baan galay qolkii markaan galay laba nin oo ninka markaa iga soo daba ordayay ah iyo wiil kale oo la socda baa albaabka nagu soo garaacay wiilkii ila joogay ee isugayay oo qolka ila joogay bay dhahayn soo bax way kaxayaan markaas shaki galay ilaa marka waxaan islahaa ma isleeyihiin bal ogaada Jamaal meesha uu socday iyo xaqba u leeyihiin inay ogaadaan meesha aanu socday waxaas markii xoogaa oo maqnaa baan la hadlay taleefankayga qaban waayay ayagii oo socda labadii wiil oo socda ay u soo noqday hadana waxay ugu dhaheen Jamaal amar baan la siiyay qolkaaga ka soo bixi waa subaxii sagaalkii iyo xoogaa weey saddex saac iyo xoogaa daqiiqo markay tahay markay saalayeen oo maxaa jiro amar baan la soo siiyay dhahay mahad arab diblaawaa la dhahaa wiilkan askariga nabad sugida ah ee kan markii hore ku imanay ha markii horeysay kan markii hore iimaanaya markan dambana ee haynaya markan dambana la socdo isaga tiimkaas markaas ii iimaanaya isaga Hormuud ah waa wiil sawirkiisa dadku soo dhigeen wariyashu dhibaaba la dhahaa airport ku dhiba oo la yaqaanaba wariyaha Soomaaliya markii ay arkeen waxay dhahay ninkan wuu dhahaa arab mahad arab diblaawaa la dhahaa
wariyash aad bay uga calaacalaan marka tiimka airportka haysto madax bihi tiim airportka haysta adu kuwaas ku jira tiimka gabar ba haysta nabad sugida laakiin asagu kuwa ugu roon roob ku jira qiyaastii misa sahabes markii waxaan sameeyay xafiiska rais wasaaraha aan wargeliyay waxaan ku iri saas ba jirta waxa la yiri ma bixi kartid Cabdiraxmaan Mustafa markaa ugu hormaron la hadlay wuxuu igu yiri dhimma leh anaga la hadlay waan sugay isma sii dhibin waxaan isiri boorsadaad iska hagaajiso shaqadii aan u socday baan hawshaydii galay inaan dadkii la hadlo oon dhaho waan soo degay aan babalamiyo qof dadkan wareysanaya iyo wixii waxa kadib ay igu soo noqdeen haddana waxay dhaheen inaad joogtaan fiir ayaan hubinaynay waan xageyn aadi mudaqadan ka boodi dabaqa afraad baan deganahay waxay dhaheen bas albaabkan ku taagnaanayna waan ku ilaalinayna war maxaa jira masaasi xaaladdu culus tahay bas adniga marka Cabdiraxmaan Mustafa kii baan ku celceliyay waxaan inihow waxoogaa arintu waxaad moodaa amar kor ka yimid weeye marka mahad salaad ba amarka bixiyaa la yiri markaas hore iyo gabadh xamdi la dhaho oo nabad sugida airportka haysata iyadana iyada markaas wiilashan albaabka ii taagan la soo hadlaysa baan maqlaa taliya xamdi inay leeyihiin telefoon markay ku hadlayaan iyada telefoonka ka qabanaya amar siinaysa adigu markii waxaan u maleynayaa laba saac meelahaas adigu qadadii ku dhadhaway ayaan dad kale la hadlay oo nidi nimay waxaas baa igu dhacay xafiiska rais wasaarahana waan u sheegay waxaan idhi nimay ho anani wariye aanahay meeshaan u socdana waan idiin sheegay nin hadda meel kale u socda miya arrimo bulsho haddii aad leedihiin amuu meel kale aadaa dowladaha qaarkood markuu shaki galo wariyaha qof bay raaciyaan la idhahaan government minder oo korka ilaaliya soo raaci aan ku dhibi uma hayso barnaamij arrimo bulsho weeye laakiin arrintan ma fiicna inay farax ka baxdo idinkana ceeb ba idinku tahay anigana ceeb ba igu tahay bas wax yar kadib markii anigana dad baan ku leeyahay oon garanaya ama hadday noqoto NISA ama dowladda ama dadkii baan la hadlay bal ii soo ogaadaan in nimankan waxay damacsan yihiin yaa midda kale hawshan wada waa la ii soo xaqiijiyay in ra-iisul wasaare xamis oo kale loo sheegay oo uu yidhi ha la celiyo waana ninka markii hore lahaa soo dhowo waxaa la ii sheegay xasan sheekh oo markaas maraykanka joogay in isaga galabnimadii baa la wargeliyaa la igu yiri mahad salaad waxaa jira isagana xuseen macalin inay dhahaan oo la taliya amniga ah ee abshir bukhaari alcadaala rag lagu tilmaamay inay yihiin milkiilayaasha dowladda baa shirayay hawsha ku jiray ani marka intii aan galabtii la gaarin waxaa ii soo baxday oo la ii sheegay inay dan kale leeyihiin oo ah inay habeennimada ila baxaan markaan ogaaday xafiiskii ra-iisul wasaaraha een isku haleynayay inayna waxba ii qaban karin oo ayna awood lahayn dan kalena leeyihiin wiilashii waan waxaan ku idhi boorsadeedii baan xidhay waan soo degay waxaan imid receptionka markaasay qayliyeen oo dhaheen ma bixi kartid ana waxaan maxay idinka galay meeshaan rabaan aadi xaggaw socotaa Ethiopian Airlines baan raacay baan ku yidhi waan idinka noqon qoladii shaqada aan u sheegay waxaan ku yidhi sidaan rabay ma noqonin hawsha waxba khaldamay dhibkaas baa jira tigirka ii bedel Ethiopian Airlines baan rabay actually inaan raaco markaas waan iskaga noqon maxay idin ma bixi kartid bas adoo buuqii markii meeshii uu ka dhashay waxay noqotay markii hore ilaa waxaan ahaa nin meel ku jira qol qol ugu xareysa dad badan oo meesha jooga ogaaday dad baa sawir qaaday markaas baraha bulshada la geliyay marka oo leeyahay janaal baa la haystaa adigu markii dambe way isku noqdeen markii arintii banaanka u soo baxday adigu waxaan maaynayaa galabtii bay anoo receptionka meelaha jooga yimaadeen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo nin nabad sugida ah iyo xamdidaas oo khadka ku jira telefoonka la ii dhiibay waxa la yiniyahow xamdi waxay tiri waan ku celinaynaa waan ku tarxiilaynaa laakiin baasaboorka waa inaad dhiibto tigirka annagaa jarayna diyaaradda ugu horeysaan ku saarayna anna waxaan idhi diyaaradda Ethiopiankan raaci ah oo ma jirto waa la kansalay bay tiri waan hubin baan idhi telefoonkii baan ka hubiyey ii dhiiba ku idhi waan ka hubiyey waa in la kansalay baa la ii sheegay qolada shaqada aan u sheegay waa la kansalay u dhaheen marka adu gabadh waxay igu tiri waa lagu tarxiilayaa waan ku celinaynaa saas wey marka khadka ayaa ku jira xamdi iyo nin kale oo la yidhaahdo injineer cabaas oo nabad sugida ka tirsan iyo cabdiraxmaan mustafa saddexaasa khadka ku jira wiilkan aan kugu sheegaye mahad carab diblaawo la dhah telefoonkiisa ka soo hadleen
أنا جو إيدي بمرك. مركز نكو كلا دافع وحان شوغا ميل هوتيل بكارك كحكت أو نبض سويد إيلاد هاي بان شوغا. أو يا بقي مركز. أيها ها ماشي بوق مركو كذا شيء. طيب هالك كم وضع هالك كرنا هالك. ضد ماشي شوغا ضيع له حيد هن ميل كلا لقوم الجين كره هالكاس. كل ما يستهوي شيء. مركني أديك. باسبور كيفان سي هوتيل كيفان سكرا صار نقل. حمد مركو حيت أنا قاعد تيجي كوتشر وحان الأم بهن تيجي كين أنا كشرن. حيد مركو الله كوتشر ناس صادر. سيانو أجان إن أضحيس. باسبور كنا مركان ديارة دكوسار إنهم كسينينا. بس هذا هو سلاس بوها مخرب كي بو عبد الرحمن مصطفى لبوي لو كلا حفيز كريز الوزارة حكى الشقية ذات كلا إيمت حيث أنه هو إنا تشوكتان ربنا نحسين تشوكتان كوي وحبوا ذي قبان ويدين قولا دي شقادة نوان أشيغ قولا شقادة هدان مر أشيغ وان صواب بحياء نفطي دي با خطر كتر في اسكامي تشوكي كرا إذن كنا متي دين داد إدمانات قادة كرا مرخرا لهاب ويسكو دينين إرهان تشوك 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 باس بور كبالي سوقادة كوي ما قرني عقل حماون عقل حماون مركا ده مركا رب يجا إيه ولا ليه وخطرت إيجليون إسكو هاللي موقته مركا محلي كده دقة مر بعلى الدقة أنا مركا ده بلا يدقة ما هي موقته هذا مركا إني حوش سيدي بقى هاي الصبحي هذا هبين كده ضبط أي يمدون إسكو الشيء كي سنين نمن كان نبض سكيد أنا مر والله ماشان فريه وأكفرين وإلالني معنا أنا مبحويين كرسي مر والله بقى إيدو بيفرين أركي ويل كاس يكوح ديس وصاب بضطه مركا ده بقولي مرك هذا هو هبين كي سقط الحان إسكت سياح ذي مرك قل كأجمع ساعته قل كأجمع إسكت سياح ذا مر قل يا أم السم يحب أي يمت أو سفارات يحب أو قتالي قلي راح يقول إن أمني هل كان أنت تشوك تقدر ما أنا قاعد سوقينا إسكت شو هوتيل كان كعبسني بيقول ده مرك مرك هذا هو ساس أود عن صبح هي بيجاب ده الحمد لله يتمت هذا هو إيه هنجت مرك صبح يتمت أنا أنا عادي كوتيم عادي كوتيم لا marka xilibaani iyo abd alrahman mustafa way fadhiyaan meesha oo leedahay adii waa nasiib badan tahay inaan wax kugu sameeyna rabno waxa iska tirtiri adina marka wixii saas ay u dhaceen adiga qaladka ugu daran ugu haysana wuxuu ahaa raisul wasaar hamse iyo xafiiskii soo isku haleeyay ko waxay ahayd hadaynaan awood lahayn inay ii sheegaan ay dhahanay haw waxba kuma qaban karno ee raali naga ah hana isku imaanin muqdisho ama dad kale la hadal way waa tigidka markii dambe ayaga gooyay misal goos ma anaga goosana tigid ana goosta tigid tag ana iska soo baxay markaas saasa ku baxay saasa ku soo baxay way laakiin waxaan rabaa inaan kugu daran yar oo ah dibka weyn wuxuu ahaa horta raisul wasaar hamse oo ay ahayd xafiiskiisa markii hore inay dhahanay waxba kula ma qaban karno raali ahow hadii ay iyagu ima dhahanay ho imo qofka dameer kale ma aha qofka martidaada in hoostaada laga la baxo waxay ahayd in dawladda la hadlay inuu dhahnimay yahay ninkan anuu marti ii yahay hoosteed ha kala bixina taa marka laga yimaado waxay ahayd ugu yaraan inuu dhaho niman yahay ceeb bay igu tahay inaad ninkan celisaane aan ka fiirsana intiina ma sameynin marka khaladka ugu weyn waxaan leeyahay anigu khalad aan sameeyo oo ma ahayn inaan isku haleeyo isaga waanu taasan khalad u arkaa waxaan xisad waartay inaan khalad isku day waxaan inaan iska baaro inuu yahay qof liita weeye qof liita inaan isku haleeyo ma jamaalow raisul wasaaraha si toos adiga ama inta hore soo xiriirtamaysaa noqoto ama marka dambe garoonka lagu haystaa noqoto adiga xiriir toos isaga ma la sameeyso maya laakiin xafiiskiisa waxa ii sheegay mar walba inuu og yahay oo u sheegay bay ii sheegay I don't think saddex qof inay been ii sheegi lahayn oo garanay marka inuu xog ogaal yahay oo og yahay bay ii sheegay mar walba waan weydiiyay xataa ma u sheegtay waan u sheegnay bay dhahay wuu og yahay bay dhahay dibna waa la iga sheegay in loo sheegay marka wuu ogaa waxay ka tahayba iska liidatay iyo doqonimay waxay ka tahayba ma ahayn in ugu yaraan uu aqbalo oo uu ogolaado in la iga soo tarxiilo Muqdisho in la igu bahdilo Muqdisho in la igu xumeeyo Muqdisho haduu qof damiir leeyahay ma ahayn inuu aqbalo waxay ugu yaraan hata inuu dantiisa ka fiiriyo doqonimay ceeb ay ugu tahay ninkan ha tarxiilin hadaa dambi ku haysaan xira maxkamadna geeya farahan inuu la galo maba taas moogtahay laakiin dambi la igu ma hayo waxay ahaydun waxyaala aanan rabin baad samaysay dulkan anaga iska leh hadda gabadha xamdi oo kale xeelaha igu tiri waxa kamid aha meeshan raga iska leh dulkii jinni ka timid iyo jigjiga ku noqo saas ay igu tiri taas maxay ku tusaysaa inay qabyaalada ku jirta meesha ana ergaas ku adeegsatay ergaas iyo adeegsatay ha marka waxay ku tusaysaa taas inay